kulan aragti maqal haboon daawadiyal halkann waa dalmarnumis ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya dowladda jabuuti oo ciidamo u soo direysa soomaalilan qorsho cusub o bilaabay madaxweyne ismaaciil cumar geelle haddaba miyuu soomalilan ku taageerayaa difaaca xeebaheeda wararkii ugu dambeeyey o ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkeenna aada ku daawan doontaanna <imitation> waxaa qaybka noqonaya fila soomaaliya oo wajahaysa fashilka ugu cuslaa oo kaga imaanaya dhanka somalilan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hal arin ku dhaqaaqaya taasi oo saameyn weyna ku yeelan kartaa xiriirka somalilan iyo etoobiya wararkai ugu dambeeye oo ku saabsan xiisadda badda casub mar kale xoogeysateena halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa e muuqaalkan hadduugasoo gaara sii sheer garee nagu soo bir qeybka noqon saaxiibada sida joogtada a noogu xiran hel marwalba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aaninkula wadaagno wixii arajadana qaybta hoose ee faallada dalmariyus nogula wadaag haddii aynu ku bilowno dowladda jabuuti ayaa waxa ay caddaysay in ciidamo dheeraad ay u soo direyso somalilan kuwaasi ooan la ogeyn ilaa iyo hadda halka rasmiga aysan dhigan doonaan maaladaama jabuuti ay sheegtay in ay markaasi kaalin muhiima ka qaadanayso wada shaqaynta kala dhexeysa somalilan maadaama muddooyinka ugu dambeeya labada dhinacu jiray xiriir si hoose iyo wada shaqayn ka dhexeeyey ciidamada dowladda jabuuti ee ka degaya markaasi saldhigyada somalilan ciidamadeeda ay leeyihiin ayaana lagu tilmaamay inajina kuwo lagu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca xeebaha qaranka maadaama mudooyinka ugu dambeeya ay socdeen dhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada dalka itoobiya kasoo ambabaxay kuwaasi oo la sheegay in arimaha badda ay u tababaran yihiin tan iyo markii dowladda itoobiya ay sheegtay in ay la wareegtay qeybo ka mid a baddacas isla markaane madaxweyne muuse biix cabdi u u saxiixay waxaa la sheegay abiy axmed inuu qaaday tilaabo markaasiu kusoo galayo aagga xeebaha somalilan gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo lug haya waxaana la sheegay arintan in si weyn ay kaga biyodiiday somalilan taasi oo sheegtay inay qaadi doonto tilaabo degdega oo markaas ay kaga hortagayso qorshaha dhinacyadan ay wadaan jabuuti ayaana kamid a wadamada somalilan sida weyn garbistaaga ugu muujisay xiligaas wiii kadambeeyey taasi oo sheegtay inay si wadi doonto qorshaha iyo dadaalka xoogan ee arintan ay ku bixinayso isla markaana ay sheegtay in loo baahan yah xilli walba si wada jira in meel loga soo wada jisto lagana hortaga waxyaabaha qaarkood o horseedi kara saameyn a wanaagsanin iyo sidoo kale dhibaatooyin kaga sii dari kara xaalada xiligan taagan isbedelka socday iyo xiligan qorshaha lagu bixinayo dadaalka arintan ayaana ka dhigan in markaa jabuuti ay wado dadaal xoogan sidoo kalena qorsho weyn ay ku bixinayso sidii arintan ay kaga miri dhalin lahayd go-aanka uu aati madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo ciidamadan uu sheegay inuu usoo dirayo magaalada hargeysa ayaana lagu tilmaamay inay tahay arrin kale oo kaga sii dari karta xiisadda ka dhalatay badda cas ee markaasi taagan iyo sidoo kale qorshaha xasaasiga e lamadan dhila dhex maraya jabuuti ayaana sheegtay xilli walba inay diyaar u tahay garabsiinta madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale dowladdiisaba maadaama mudooyinka ugu dambeeyey ay jireen waxyaabo badan oo markaasi dadaal lagu bixinayo kuwaasi u hursadi kara caqabado waaweyn oo ka dillaaca gobolka iyo guud ahaanba markaasi wadamada deriska ee dhexdooda dhowrkii bilood ee ugu dambeeye jabuutiga somalilan xiriirka ka dhexeeya ayaa sare usii kacaya kadib markii dowladda waddankaas iyaduo ay aqbashay in somalilan ay qaado tillaabooyin ay markaasi sare u qaadiso dimuqraadiyaddeeda sidoo kalena ay kula tartamayso wadamada kale cadowegada ay hoos ugu dhigayso muuse bixi cabdi hogaamiyaha somalilan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu casuumay waddanka jabuuti kaasi oo qalinka ku duugi doono heshiiska kumanaanastr oo ciidamada dawladda ismaaciil cumrgela ka tirsan lagu geenayo xeebaha dalka somalilan kuwaasi oo la sheegay inay difaac qayb ka noqon doonaan islamarkaana itoobiya ciidamadeeda ay la dagaalami doonaan arintan haddii ay suurto gasha waxa muuqata gebiyahaanba meesha inuu ka bixi doono go-aankai ku aadanaa in somalilan qaybo ka mid a badda cas <coughs> ay bixiso maadaama ee itoobiyada dhankeeda ay ka laabatay qaybo ka mid a aqoonsiga somalilan ay shiinayso in ay markaasi bixin doonto taasi oo dhowaanban la ogaa inay shaaca ka qaaday arrin halisa kadib markii ay sheegtay inay ka fiirsan doonto aqoonsiyinta somalilan ayna waajibtay in badda markaan heshiiska lagu galay dhinacyadani lagu soo wareejiyo tan iyo wixii ka dambeeyey arrintaas somalilan oo wadamada kale ee xiriirku kala dhexeeya markaasi taageera ka dalbanaysay ayaana ka cagajiidaysay arintan inay wareejiso sidoo kale kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda etoobiya oo samenaya iskudayo kala duwan ayaa la ogaaday in markaasi dalkooda dib loogu celiya laga dalbaday kadib markii qalalaaso iyo sidoo kale dhibaatooyin amlidarre ay ka fuliyeen sidoo kalena ay dad ku dileen xeebaha somalilan kadib markii gudaha ay u soo galeen qeybo ka bida dalka waxaa sidoo kale xuguu xilligan ay tilmaamayeen tan iyo markii heshiiskan ay qalinka ku dugeen itoobiya iyo sidoo kale somalilan in xaaladu ay cirka isku shariirtay isla markaana dhibaatooyin waaweyn ay muuqatay in laga dhexli karo isbedelada socda iyo sidoo kale dadaallada xooggan ee dhinacyadan ay bixinayaan ayaana ka dhigan xilligan in mar walba ay wax isbedeli karaan sidoo kalena waxaana muuqata dowladdu markaan inay wado qorsho iyo dadaal xooggan kaasi uu horsadi kara saameyn iyo sidoo kale colaado xooggan xaaladda guud ahaanba somalilan iyo tilaabooyinka degdega ee lagu bixinayo qorshahan ayaana waxa uu gaaray halkii ugu saraysay iyagoo dhinacyadan ay wadaan dadaallo xooggan oo markaasi loo baaqan yahay in lagu soo afjara arrimaha qaarkood madaxweynaha somaaliland muuse biixi cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Scroll in markaasi la qaado doono go-aamo deg dega kuwa si oo wax looga qabanayo arrimaha soona noqonaya iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligan taagan dowladda jabuuti ayaana waxay sheegtay sidoo kale inay ka dhabayn doonto markaasi waxyaabaha kala duwan ee loo baaqan yahay si wada jira in dhinacyadan ay u fuliyeen muuse language... biixi cabdi ayuuna ku baaqay markan inuu ka dhabeeyo qorshaha iyo dadaalkiisa xooggan ee arintan ku aadan maadaamaa jiraan waxyaabaha qaarkood uo horseedi kale dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalada adag kuwaasi uu abuuri kare walaaciyo hubantilan dowlada muuse biixi cabdi ayuuna sheegay marwalba inay garab kusii donaan arimaha iyo sidoo kale kuwo kale o muhiim kuwaasi oo si weyn ladoonayo in guul looga gaaro agaag aawdyl waxaadla socotaa wararka en janalkeena en dalmarns markaana hadiyangnofila soomaaliya umadooyinka ugu dambeysa dadaal xoogan ku bixinaysay isku dayga qorsho ay ku dooneysa markaas inay ku fulis kuna burburisay heshiiska ka dhexeeya somalilan iyo sidoo kale etoobiya ayaa la ogaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud hoosu dhac ballaaran inuu ku yimid xiriirka kala dhexeeye dowladda etoobiya kadib markii aabi axmed uu fariin gaara u soo diray isla markaana uu ka dalbaday in arrimahan uu faraxa kala baxo haddii kan laga dhexli doono cawaaqib xumo xooggan iyo dhibaatooyin kuwaas uu horsadi kare kalalase haddana waxaa la sheegay markaan i arkaasi soomaaliya ay diiday arrintan ayna tilmaantay in aysan ka tanaasuli doonin qaybo ka mid a iyaduo baddeeda sidoo kalena aysan ogolayn in somalilan badda ay wareejiyaan madaxda ugu saraysa aysan raalli ka ahayn itoobiya iyo sidoo kale soomaaliya xiriirkooda ayaa xumaaday waxa uuna markaan gaaray meesha ugu saraysay ayadoo markaasi labada dhinac farriimo adagu hanjabaada hawada isku marinayaan sidoo kalena dadka soomaaliyeed ay markaasi muujiyaan dareenkooda ku aadan arrintan dowladda itoobiya oo ka mid ah waddamada sida weyn lo ogaha xiriirku inuu kala dhexeya soomaaliya dhowrkii sannadood ee la soo dhaafay ayaa tan iyo markii heshiisyada gaargaarka ay la gashay ee somaalilan waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud u dhigay arrintaasi hoos sidoo kale arrintan ayaa daba socota xili fila soomaaliyan la sheegay inay ku amartay dhammaanba diblomaasiyiinta u dhashay soomaaliya in gudaha magaalada adisababa ay isaga soo baxaan iyo guud ahaanba dalka etoobiya sidoo kale waxaa la bixiyey amar ku aadan in ciidamada etoobiya ay qaybta ka ah howlgalka aadmis ay gudaha soomaaliya muddo koban ku faarujiyaan ciidamadan umadooyinka ugu dambeeya sidoo kale shaqaaqooyin culus ka geysanaya qaybo badan oo kamid a marka gudaha soomaaliya markan loo firiyay dhacladii ka dhacday gobolka gado iyo sidoo kale xaaladaha kale xilligan ay abuurayaan ayay dowladdu go-aansatay mar kale inay qaada tilaabo deg dega iyadoo midowga yurub midowga afrika iyo sidoo kale dhinacyada kale a ciidamadan taageeraba ka dalbatay in arrinta itoobiya aan hoos loo dhigan isla markaana ciidamadeeda jogo gudaha soomaaliya ay dalkaysi ga baxan arrintan waxay laba filaan ku noqotay abiy axmed iyo dhinacyada kale ee la shaqaynaya waxa uuna sheegay wax laga xumaado inay tahay xilligan in tilaabo nuucaan oo kale aa la qaado sidoo kalena ay hursadan saameyn aa wanaagsaneen maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas uu hursadi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado adag oo kaga sii daraya qorshaha xilligan socda maadaama jiraan dhadaallo xooggan oo lagu bixinayo arrimaha qoorkood isbedelka xooggan ee xilligaan socda dhibaatada weyn ay horsadi karta arrintan iyo sidoo kale saameynta aa wanaagsaneyn ee dhinacyadan ayaa u muuqatay inay tahay mid markaasi cirka isku sii shariirtay waxaana xoogeysanaya muranka adag ee markaasi labada dowladood ee soomaaliya iyo etoobiya dhexdooda ka taagan taasi oo laga cabsi qabay xili walba inay gacanka hadal isku badeli karto guudahaandaawdn warrkaad kala socoteen dalmars waanagentaa muuqaalkan hadu kusoo gaara sishaargaren nagusoo bir qeybka noqo saaxibada sida joogtadan ugu xiran ee marwalba he xogaha iyo maclumaadka xasaasiga halkana soo gelinamahasanadin